madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta daahfuray isla markaana waxa xariga ka jiray dhismayaal cusub oo yeelan doonta wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland dhismayaashan ayaa kala ah masaajid iyo waliba dhismaha ay ku shaqeyn doonaan halwadeenada wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay Sheikh Khaliil Cabdillaahi Axmed wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland isagoona ka xog waramay marxaladaha kala duwan ee ku soo shaqeysay wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland mudane madaxweyne maanta oo bishu tahay 7-kii bisha Shacbaan sanadka 1439 ee hijri nabiga sallallahu alayhi wasallam kuna beegan 13-kii bisha May 2018-ka waxaan joognaa xafladii furitaanka dhismaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo soo maray 3 marxaladood xagga dhismaha ama xarumaha ay ku soo shaqeysay xaruntii lagu bilaabay inay wasaaraddu shaqeyso xukuumadii uu hoggaaminayay mudane maxamed xaaji ibraahim ciyaal allah naxariiste oo ahayd 1993-dii kula taaliyay xarunta waxbarashada gobolka murad jeex halkaasi waa ay xukuumaddii kulmiyey oo ay talada qabatay 2010-kii uu hoggaaminayay madaxweyne siilaayo uu garwadan ka ahaa waana ku shaqeysay muddo 8 bilood xarunta labaad waxa ay ahayd dhismihii ay ka guurtay wasaaradda qorsheynta qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliland oo aan dayactirnay cusboonaysiinay kuna sameynay taas oo ku taalay kaamboolka wasaaradihii hore ee dib u dejinta warshadaha iyo hay-adda miinasaarka ismaag oo xarun u ahayd 2011-kii ilaa 2017-kii dhismaha saddexaad ee wasaaradda cusub waxaa si rasmi ah loo bilaabay dhismaha wasaaraddan sanadkii 2014-kii waxaana si rasmi ah ay u dhammaatay dabayaaqadii 2016-kii hase yeeshee waxa aan la sugeynay dhammaadka masaajidkan barakeysan ee ku yaalla xarunta wasaaradda oo laba dabaq ah kaasi oo ay maalgeliyeen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay-adda Suudaaniga ah ee mudnaanta dacwa oo dhammaaday horraantii sanadkan 2018-ka mudane madaxweyne waxa wasaaraddan ay u xilsaaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud si loo helo muwaadin daacada oo Alle ka cabsanaya oo hawlkar ah isla markaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya haddii ay tahay caqiido hadday tahay cibaado hadday tahay mucaamalo haddii ay tahay dhaqan ku dhaqanka diinta Islaamka iyo barnaamijka wasaaradda uga yaala iyadoo ay wasaaraddu hawlgelinayso agaasinka masaajidada iyo madarasada ama madrasadaha xagga barashada diinta iyo kor u qaadida aqoonta Islaamka waxaa loo adeegsadaa in la ilaaliyo manhajka waxbarasho ee ku habboon xagga madaarista malcaamadaha dugsiyada hoose ilaa kuwa sare jaamacadaha muxaadarooyinka xilliga fasaxyada ardayda ay ku jiraan iyo dhalinyarada qurbajooga ah ee inoo timaada dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoona culimaawdiinta dalka ku amaanay doorka ay ku leeyihiin hanuuninta iyo horumarinta bulshada culimadu maanta waa badan tahay aqoontooduna way badan tahay waxaana laga yaabaa in culimada hadda qaybo iskuul gaar ka soo baxday ama madrasad gaar ah ama sheekh gaar ah khilaafka iyo masruulka ilaahay baa diyooda uro waa dabiici waa joogto waa garood wax tiraa khilaafku waa raxma waa raayiga ka soo baxa oo waa isu geeya idoo waxaan rajaynayaa inay ururiyaan afkaarta culimada oo aanu khilaaf diinadina u dhicin oo la yareeyo oo iskuulada ay ka soo kala baxeen ama culimada mid waliba kitaab gaar ah uu ka soo bartay waxyaalaha maartay hoose ee lagu murmo inay wasaaraddu awood u hesho inaanu khilaaf culimo uu weyn naga dhex dilaacin waa sii xoojinayaa hadba kale waa fudud oo wasaaraddu qaban karto isna waxa weeye in la mideeyo eedaamada eedaanka bisha Ramadaan kaafurka in la mideeyo iyo ka aruuriyo oo ilaa 4 aroornimo ilaa 5 ay jiraan eedaamo badan dakiraad midba saacadda uu tooso mikrofoonadu aada u dallacan diintu waa in la aroosaa waa in shaacirka diinta kor loo qaadaa laakiin waa inaanay keenin dhibaato iyo dirar dad bukaa jira dad waayeela jira marka in laysu qiyaaso oo eedaanka subaxda mideeyo la ururiyo iyadoo shaciirtii diinta iyo kor u qaadidii iyo aroosadii shaciirka diinta aan meel laga dhacin taasina waa meel u baahanahay taa saddexaad oo qodobada sheekh diinta wasaaradda waa jooga ka mid ah waxa weeye ee qofka bini aadmiga sida ilaahay quraankiisa ku sheegay laba nolol buu leeyahay mid waa nolosha adduunyada waa dunida waa tii dhaweyd danaabay ka tii
مدنا ودار الخلد وواتي الواري وواتي آخره مركا إلا ودي بقى يكشف بسي وزارتي وأدوية دينا قفك البناء بقاها نورشي سي عيكاها وقشو وحتركي دي يوم راجتي دي تي آخره ودي عرسو وقفك اللا ودابا عيديد كل قامسو نورشي أدوية دا قفك انتو نوري يعني وحبا هي سيقو عبادي يستو سيقو الدين تو حقو ترو إنو عاف ماد هلو إنو رقال هلو إنو بي هلو إنو نوض هلو مركاو وزارة دوائل تاكاها وقشا وحرير محمد كوسر تلفزيون كعالمي جايستار تي في هرجيسا.